Duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko ay weeliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray waddo laamiye taas oo gaadheysa 1 kilometer oo laga hirgeliyay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Hodan Hiilisa. Munaasabadan oo ka qabsoontay xaafaddaasi ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay xubno ka mid ah guddiga horumarinta xaafaddaasi ayagoo sharaxaad ka bixiyay marxaladihii ay soo martay dhisidda waddadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyadoo shalay taa ahayd maahir maalintii dhaweydeynu dhagax dhigaynay iyo maanta iyo durba muddada inta ay ku dhammaatay durba la marayo wax aad iyo aada loogu mahadnaqa weeyey dadka. Waxaynu tusaynaa runtii horumarku wuxuu yahay, waxaynu tusaynaa marka runtii waxqabso aan wax kula qabtee waxay taraysaa ayaynu tusaynaa shalayta inaynu isugu nimi iyadoo iska buura oo aynu maalintaynu dhagax dhiganay tahay maantana taa gaawaaridu isku weydaarano si ayn la wada socono wadooyinku infrastructureka wadooyinku wadamada aynu jaarkanaha imaka sida Ethiopia, Kenya, waxa ka caawiya dowladaha maaragtay adduunka ayaa ka caawiya wadooyinka magaalada gudaheeda laga sameynayo. Waa ilaahay mahadii maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshadii wadooyinka maaragtay sameynaysay ee caasimaddan Hargeysa loogu talagalay, waa laynaga hirgisan karaa xataa gobollada kale. Waxaana nasiib u yeeshay inay golahan deegaanka ay maaragtay cusubi ay maal iyo naf hureen oo ay keeneen. Waxaa isaguna geesiisa halkaas ka hadlay Cabdisalaan Cabdillaahi oo Cali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Leedhka ee Sun Power oo iyadu qayb la xaalay ka qaadatay dhisidda waddadani, isagoo mas-uulkaasi sheegay in shirkaddaasi markasta ay diyaar u tahay sida ay uga qayb qaadan lahayd dhisidda iyo tabarucaadka goobahani oo kale. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Ambiya wal mursaliin, waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha maayarka caasimada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun, marti sharafta kale ka soo qayb gashay iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan runtii ka soo qayb galay xafladan muhiimadda leh, muhiimadda gaar kale. Runtii wax aad iyo aad loogu farxa weeyey runtii, oo aad iyo aad loogu daydo weeyey waddadan qiimaha leh runtii halkan ka dhacday laga sameeyey. Waxaana aad iyo aad mahadcelinteeda iyo hirgelinteeda runtii iskale guddida xaafadda Hodan Hiilis aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii, waayo runtii waxay qabteen wax runtii lagu daydo weeyey runtii, waana waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee magaalooyin ku horumaraana waxaa ka mid ah infrastructurekii in la hagaajiyo weeye runtii, sida wadooyinka oo kale, cusbitaalada, waxyaalaha muhiimka dadka u ah. Marka runtii wax weeye waa qayb libaax runtii bilicda magaalada waddadan runtii ka qaadan doontaa, aad iyo aadna ugu mahadcelinaya. Haddaan nahay runtii shirkadda sharciyada ee Sun Power Company ee ka ganacsatada korontada, mar walba diyaar waxaan ololnay runtii inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumarinta ummadda Soomaaliya lagu horumarinayo, hadday tahay adeega, hadday tahay wax walba. Waa ogtiin runtii magaaladu runtii waxay leedahay maanta dhowr shirkadood baa runtii leer ka shida, waxaana ugu badan shirkadda Sun Power magaalada runtii oo leer ka siisa. Waxaan runtii ka qayb qaadanaa public streetska aad u fara badan runtii ayaan bilaash ku siinaa, sida muxuu ahaa dhakhaatiirta, bilaysyada, meelaha muhiimka ee public order runtii aad iyo aad baan uga qayb qaadanaa. Diyaarna waxaan mar walba inaan runtii ka sii kordhino oo runtii wax kasta nolo ka baahdo inaan runtii aanu kaga qayb qaadano haduu Ilaahay ka dhigo. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko duqa caasimada Hargeysa oo ku ammaanay guddida horumarinta xaafadan iyo odayaasha deegaanka siday waddadani uga qayb qaateen dhisideeda, asagoo intaas ku daray in asag iyo golihiisa deegaanka ay markasta diyaar u yihiin horumarinta iyo dhisidda xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi kun ahaantii maalinta aynu halkan dhagax dhigaynay dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen, la qabanaya ma caynka dadaalka marka la keenay wax la isu geeyo waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafadda Axmed Macalin Haaruun maanta waxay la sii qabsanaysaa in ay ka qayb qaadato si ay iyaguna contribution-koogii ay isaga bixiyaan. Waxaa idin sheegayaa haddii 5 waddo iyo 6 waddo aa keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dowladda hoose inay la qabato, idla dhammaystirto. Warshaddii way fadhidaa maalin walba